وزير كحجين كوزارة دور فافين تدقن كي وعي جنتا سومالي لان اقاسمها قودة وزارة قاديد كي هورمرين تجددك مسؤولين تقوبل كساحل يكوى دقمة بربرا ايا سيوة تجرى وردق احلقى حفيز كوزارة دور فافين تدقن كي وعي جنتا قوبل كساحل يبالار لغو سمين ايا اسمها وزارة قاديد كي قوبل كاسي وحان او قهرين تبعال كاسي كا عدي شدوها وزارة دور فافين تقوبل كساحل عبد السلام حرير شيخ عثمان وحان وشرحي اهمية حفيز كان يقول يا هاي اسكحير كورباهين تقوبل كا إن وزارة ورافينتا يو عجلينتا لو رجع ديجو حفيز كيد الجبل وايت هاي نتي تاريخ دمر كي جوه رسالة وسارة دو أي حفيز كوي على تحرن تجبل كساحل إيه بالبراء سوى واحد نقول ما حد غير دوق المجال ده يبرد سابكا ورتي غيب وين كقاطسي سورت جلينتا إيه وسارة دو حنا كوي على تو حفيز حفيز كان واحد وحوي كتر دونا نتي وجوه رين حولها وسارة ده ورافينتا يو عجلينتا waxaa wax weyn ka tiri doona isku xirka saxafada gobolka iyo tamada xabanaan hogayaha dawladda hoose degmada barbara abdikariin aadan siciil abdikariin aadan cade maayilka magaalada barbara abdishakuur maxamuud xasan cidin iyo barasaabka xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka maxamuud xaji ibraahin ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay dhagax dhiga xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo ballaarinta wasaaradda gaadiidka runtii waxa sharaf inoo ah maanta inaynu markaati ka nahay bilowgii dhisme cusub oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay ku yeelan doonto ee gobolka saaxil magaalada madaxiisa berbera waynu ognahay wasaaraddu doorka ay kaga jirto qarankan waanan garanaynaa TV-ga qaranka iyo idaacaddu dawladdu halka uu kaga jiro nabadgelyada iyo horumarka dalka guud ahaan gobolka saaxilna waxa weeyaan halboolihii dalkan iyo wadnihii qaranka muhiim bay u ahayd in goor horeba aynu dhisno oo xafiisyo wasaaraddu leedahay ay jiraan maantana in la bilaabo oo maxay tahay in aynu markaad ka noqono runtii diya in aad baan ugu faraxsanahay waxaan u dhigay xadhigeena wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan xafiis ballaaran oo aan in badan ku taameynay oo in badan aan sugeynay oo in badan aan jeclayn in loo dhiso wasaaradda maanta u dhigay xadhigeena waxa kaloo dhigay xadhigeena wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo iyadana aynu dhagax dhigi doono xafiis runtii maadaama shaqada wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinku ay tahay hawl ballaaran ay tahay xafiis kusoo kordhi doona xafiisyadii hore oo qaban doona adeeg in badan isaguna naga lunsanaa oo noo qaban doona aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa sida awalba ay berberi dhaqanka u lahayd dhagax inta la dhigo laga dhaqaaqa berberi ma dhici jirin waxaan ognahay dhagaxan markaynu dhigno in la bilaabi doono beritan insha allahu tacaala maalin dhowna aan dhagax aynu xariga ka jari doono aynu furi doono waxaa farxad noo ah iyada oo ay sii siyaadayaan ama ay soo kordhayaan hoyga ay leeyihiin hay-adaha aanu mas-uulka ka nahay ama aanu gobol ahaan madaxda ugu nahay heer gobol sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inta aan xafiisyo imika halkan ku lahaynina inaanu dhowaan u dhagax dhigi doonno ama aanu meelo gaara oo ay howlahooda ku qabsadaan aanu u samayn doonno waxa kale oo aan aad iyo aad u dhiirigelinayaa wasaaradda warfaafinta oo aanu horena uga sugaynay inay FMT localka ahayd ee wacyigelinta magaaladan iyo gobolkan aanu u marin lahayn wixii loo gudbinayo aanu ka rajaynayna inay sida ugu dhaqso badan leh ay u keeni doonto agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cumar sayid cabdi aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta somaliland cabdinaasir cumar yale oo halkaasi ka hadlay oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa mid kastaaba sharaxay waxay xafiisyadani ku soo kordhin karaan gobolka saaxil xafiiskan halkan ka furano wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka waa xafiiska la yidhaaha court office wuxuu ka shaqeyn doonaa transitka etoobiya iyo dekedda somaliland ee gaadiidka ka shaqeeya waa ogtihiinoo dekaddeennii ballaarin baa kusoo socota horumarin baa kusoo socota waxaynu doonaynaa inay noqoto deked hab u noqota geeska afrika oo ummadaha aan dekedaha lahayn ay isticmaalaan meelaha aanu u doorbidnay inaanu dhigno iyo meela goobtan waxaan ugu dooranay inay amnigaa ka mid a waayo da idaacaddu waxay u baahan tahay security waxay u baahan tahay meel la dhigo oo amniya sidoo kale shaqooyinka wasaaradda warfaafinta u hayso qaranku waa ka badan yihiin intaa insha allahu halkan waxaanu ka dhisi doonaa studiogii iyo hoolalkii shaqada lagu qaban lahaa
مقالة بربرون وجنوا مقالة حبيت تاريخ فعوين يو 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 أقون تروك سنبه كدوجن وحرتين النحفيز كانين وصابن دقي دانو قروح المقالة بربرية تاريخ بربرية لا ذهاي إن إنه هل دانو قابا إنه كورة إنه مودن كين يدد كتاريخ بربرية وحكوك إن إنه هل قابا إنه كصابن دقي نوا وحقبت كحكومة يو يدد ككلا هالدور كي مقالة بربرية لا هي كبيرة يو تاريخ تطلع المسلح سلباسيدي وركة تلفزيون كأريال مقالة جناسيات كبربرية.